يرد ليدن كوهب سدو هبين أيان ديديا سدي سدي بقدركين كدعدي إيه إجرا شرعانتا هيدا مقر عيالك هو بيشنا يدن كوهب سدين أو كلان ديديا وياه إمنك قاعد مو يسقي لاريا إمنك أنت يدن كو كمرد يميريا يحكم مشروع للسود ويا للسيد ويا وحن ودان وحلا جيا وين عاول يدن كو صقوريو أما هبين تبلا يدن كو صقوريو أما أبرت هبين ملا يدن كو صقوريو وريا خيرك وحبك ما يلا شركة وتوجهي وتوجهي إنك أدو حرور سانسا وكبس ما غني يلا صعو ويا وعيسو يدينا يا تورا إن تاني إيش كبس وقارن هذا كان عيدا كوكوسي بشوكو إما كان قلا دي خاتم مورن بعد حد وده كتشرة مورن أيا دحد وده كتشرة إنا مورن كا قدم يا تورا إدين كا هو يبدي عكرتا هبرت على السود وين يسود وين بكوكا ويسنتيني يو أنت قريا يو وحنا كوكا ويسنتيني يو هسان يو وحنا وروارا كيسكايل عليا ورر قاد ما إذا أنك صباح أفرت هبينيمو سدح له هبينيمو مخربك عشها إسكايلالي وير أنا قيدين شري وأنا مرخاتي لهي كا هذا هكون مشغولين السودوين تن حاجة كلنا إيش كوها يقول ليه هالشيء دانو سدنا هذا السودوين سديار كوها كاجا قونا هذا أيان لودن ولا جو هبسي تاسو وتهال كاسة كجيت جيا هبرش على نين تاسان ليه ديار جروبان ليه هبرش على قدر كلنا ليه وحوي بالبهانتي بقول كيف سديات الأدل قات sababtoo ah nimanka birta ku cusbay sababtoo ah odayga la dagaalamayay baa la idin tirinaya sababtoo ah cidda ugu badan ee aleenka miiriya ka caayisa waa inaga ee khaatima aflagaadeenisa ee waxay ku leeyeen aan la garanaynin ee markii mid dagaalku ku socday miiriyaha ilaa anigaygan ku dar sideed ama sagaalbaanu fiidka ku soo galayni isku kulli haba jecla waxay ku leeyeen aan la garanaynin laakiin anigu waxaan aaminsanahay deew qaran wax la yiraahdo waayo oo buqdarkayn dee joogaan odayga u xalay tukarrag joogood aan odayga u dhiibnin system niga ka raran ismaanu lahayn dee waa ka soo cararaya kaaga dare waxa la dee maskaxba waa adeegsanaya baaqiga waa badbaadinaya dee markii dhinaca loo kaco la waayay habeenkii jaamac kadiye la dilay ayaa la warday meeshan isri safayn baa ka socota ilaa abwaanadi la laynayo habeenkaasan anigu idaacadeeda baqti oo aan sidii markii dadkii hawran waan isbedelay meesha baa ka baxay oo iskaba aam habeenkaasan meesha ka baxay abwaan jaamac kadiye la dilay waliba aan aaminsanahay 170 inaan sii tabka Soomaaliland dirin ee iyaga dhexdoodu ay dileen ilaa hadal waan kuma raystay taasan aaminsanahay anigu markaas doonkayga iga dhagdheer u diray waayahay in wariga shar gareeyo daaqada uga geliya in habartii la waxaan leeyahay 180 dul baahantay u dulqaata birta ku cusbay waa dhalinyaro iska yaro hubaysan aan garaadadii aad u maqlaynin yara xadhig lahayn xilligii 1990-kii ayuu joognay jooga sayn uga dukeen uga durka iska ururiya u dulqaata way iska degayaan hadal bal wanaagsan ku bedela waxaan miidiya ka wadaan waayo edab darra miidiya ka wadaan kiina kasta miidiya ka hadlaya warbalu fiirsada wuxuu ku hadlayo waa wax sii fogeynaya dadkan waayo dadku waa anoo kale waa rag ragii dumar ba dadkii waa inagoo kale balu fiirsada waxaynu miidiya ka wadna wali ee aynan dadka iyo dhulkooda waxba kulahay warlaas aanood reerku iyaga ale intana ay qabsadeenna iyagaa leh intana ay joogaan systemka ka soo yariyeen wardeed dul baahanta iyagaa leh maxaad u aflagaadeen maxaad u maagi maxaa kaaga maqan sama waxaad aaminsantahay markaad maagto ee caydo ee aad habar jecel tahay ee aad heerso xaggan isaaqa reerka leeho tahay ma waxaad aaminsantahay in dul baahanta aflagaadadeeda iyo maagistaada iyo edab darradaada uu ku imanayo ee aad leedahay waa kuwa kala dareeray waa kuwa kala tegay maxaanu idiin sheegaynay in firdhiye waa sidan waa argagixiso war waxaan kuma imanayaan dii waxaan iyo waxba inoogu hagaagi maayna af xuma baa la yiri nabadna way kaa kaxaysaa colaadna waxba kaagama tarto war ragu waa adoo kale dadkuna waa adoo kale waxa la waxaan ka sasabanaya ma jirto laakiin ninka ragga ah waxa aniga iyo aqbal aan aqbali karo ayaa kaasina aqbalaya istabaqabta habar jeeroy istabaqabta edab darroon lagu ma toognaaday istabaqabta taasi waa barkaashan kaga tagaya habar jeecna waxaan leeyahay dul qaata khaatima aanu galaya heer khaatima ama beesha dhul bahanta waxaan leeyahay wariyaadhe dhowr jeerna waan idiin sheega system based ishii ee guushii waa idin siiyey iyadoo geedka leeg oo aan qarniga soo socda la helayn baa ilaahay idin siiyey ciidankii oo si qaldan u guuraya waa ka faa'iidaysateen waa tii ilaahay wax oga dhowr jeer waxaan ku yiri war guusha ayaan la idinkaga daba imanay guusha ha iska qubin ee arrinka wanaag ku bedela hadaba goglan nabadeediga maamulka inoo dhisa gogosha dhiga
oo balnimayow idinkana miyirku haydiin soo digabaan idinku wari intaa waxaan diidayay in dagaalkiina been loo bedelo isagaan bilaabmin ayaan wallaahi billaahi tallaahi arkay in dagaalka haba jeceliyo dhulbahanta loo bedelayo carkilii badaydii dib u raac wariyaa ii sheegay waan arkay sistamka fadhiyaan garanaya reerka noo fadhiyaan garanaya dhaqankoodaan garanaya reer aan ka dhashaan garanaya iyo inaanay caqli badan saaxiib u ahay ee durbaan loo garaaco dhaameel mid la siiyey kusoo dhex dhacayo dabadna la hamaansanayo oo lanagu soo duulay ee qaranka un la dambaysiinayo waayahay beesha reer khaatumo waxa leeyahay ma dhulbahanti waryaarahay degaan aad markaa guushii hantideen dhulkiinii qabsateen sistemkii iska maydaan qabsanay sistemkii soo eridiin ilaahay dhexda idinka jebiyey kibriy dhexda ilaahay idinka jebiyey ee aad soo eridiin waxaa soo weerarteen dhul habar jeclaa leedahay buqdharkayn sababtaa u dul fadhidaan soo inay kibir tahay oo adiye tahay oo laydinku soo maqan yahay oo aydan weli ka garaabin oo aydan ka hadlin oo waxaa soo diyaar garoowa wada buqdharkaynta ay soo moogdin soo ina idinku dul fadhiisateen magaalo aydan lahayn soo moogdin soo boqol jeer baa idinku war waa laydinka qubaya war waa laydinka qubaya war dagaalkaa beelaha u bedelina war dagaal war guushiinii aa sistamka la dagaalantay inay soo jebisiin ee wuxuu watay kala hadheen beel hawla gelin oo habar jeclaha ku bedelina habar jeclo inta loo bedelaba inta kaloo dhan kusoo hoos dhuumanaysa dabeedna wixii oo isku raran baa idinla dagaalamayo dabeedna waa jilcaysaan waxaan idinku yidhi waar ha iska qubina baan intaasoo jeer idinku yidhi iminka qaladka ugu weyn cidda uu ku maqan yahay waxaasoo diyaargarowga u dhacayaan sistamka iyagii fashilmayna reerkan isugu toosinaya waxa weeye inaad adigu tuulo aanad lahayn dul fadhido oo ku soo guuraysay oo gubtay oo dumisay oo weli dul fadhido mays weydiisay maxaad ku leedahay mays weydiisay maxaad uga garaabi weyn mays weydiisay maxaa ku dul fadhiisiyey mays weydiisay dadkan waxaad ka haysato iyagoo maqiiqan baa lagu soo gelinaya diyaargarowguna wuu soconaya hadduu doono berhiya saadanbuu dagaalku bilaabmaya sistamkii oo dhan oo wuxuu soo urursaday wataana habar jecel uu soo dhex raacaya dadna waa ciidanka madaniga laba beelood baa isdilaya dhulbahantiya habar jecel isdilaya dabeedna sistamkina hoostuu ka xaabaynaya adna ciddii ku xaabaynaysa ku xaabaynayso labadaasun baa isku dhammaanaya dab adigaana u sababa ninka dhulbahantow adaa u sababa cidna waxba ha saaray kii hore waa laga qaldanaas meel sada ku dagaalamaysid waxbaa diidi laakiin kan de tuulo reer leeyaad soo weerarta tuulo kaloo reer leeyaad iska gubti soo kibir maaha waxa kuu geeyey soo inaad istuuntay maaha soo in intii aad la hadhee sistamka aad kala hadhiyo intii cubkaad uruursatay ee sagaalka bilood aad dagaalamaysay aad uruursatay ayaad muruq u aragtay muruqaagaad eegtay iyagii baad ku weerartay halkaad odhan lahayd waa dhammaaday dagaalka muuse hadduuna soo doontana waanu iska celinaynaa habar jeclay walaalayaal sistamkiisa soo dhaafinay ha noogu imanina hadduuna soo weeraro garxajiso walaalayaal ha noogu imanina annagu beel ka mid aanu aynoo diidnay ee ha noogu imanina soo erinayay ayaad waxaad weerartay adoo ka guuraya qabiil isaaq la yidhaahdo ayaad beelii weerartay intaana waxaan idinka digayay in dagaalku beelay isu bedelo oo aad noqoto beel dhulbahante la yidhaahdo iyo beel haba jeclo la yidhaahdo intii kalena kusoo dhex dhuumato oo sistamkii gabiilay kasoo ordaye dee noo fadhiyeyne oo ku dhex dhuunto magaca iyagan khamiiska iyagan waxa meesha ku dhammaanayaana inamadayadii iyo inamadiinii noqdaan ayaan diidaya sacabkana hargeysiyo berberiya bahashii nalooga garaaciya gabiilay ooga waa la gelaya oo la difaacaya qaranka hadhowna dhibcaha waxa leh muusa leh waxa alla waxa dhibca kasoo baxa ee guulee timaada muusa sheeganaya waxay odhanayaan habajec inuu dagaal geliy waa annagii dagaal gelinay waa kii xoreeyey ciidanka madaniga xitaa isagaa sameeyey madaxweynaha qaranka haddee sameeyo dee qarankooday difaacinayeen sidanaa loo hadlaya maaha dhibco haddii guul kastaa timaado haba jeclo leedahay wallaahi bay katay billahi bay katabta allahi bay katay waxaa qaadanaya sistamka iyo kooxda mushxaradaysa ee hargeysa inaga soo lahayd meel mii dhoweytag inaga soo lahayd waa garab taaganahay weli miyaa haysaan waxay keeneen bil ka hor bay ahayd markii xasan lahaa hurdadaan ku kala maqannay habar jeclo aaway hurdadii weli miyuu hurdaa weli wuu soo socdaa aaway odayaashii kale indhaa berbere ka hadlay ee tubnaysa ka daaha ee laha waanu difaacaynaa qaranka wa reer berbera waad xasuusataa ku celcelin maayo ninkaa isaga dhiig baan kaga keena ku cel waa kii dabadda usoo booday saanu weriyanayni miyaa haysaan hurdadaa ku kala maqnaydeen meeday waranka warankii lalahaa badhidaad naga jartay mee miyaad haysaa sideed gaaray keeneen oo tekhnika miyaad haysaa ragay kuu keeneen oo diyaarsan miyaad haysaa xoogaa qooriyaaho geesa riyaada
ميا صوت غاغين بسوي وي هدانتي هدانتي لها وكوكا مغني كومغني كوما صوصا كوما يمني واي بري محاكيال دولبانتي عبر جالية تكن يوم مكالا جرانيا والله بكتاي واي سوغ ميد يغا غرانكا هبل باكتم بيا وحاو راشد يغا باين اقول وحاكتم بيا هبل يهبل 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 وداتك سيدني نورها الله يا سيدك ياه يعني صوني يور ميا والمغانسير بيا warba daayir baad ma xaqaldan waa daqabkan sidoo waxan kuugu qulo way yaaba yaa wuxuu igu qulayaan oo soo taagan igu oranayo hebel ba ka dambeeyo dagaalka wallahi billahi tallahi waxan soo neeyay warool madaayir baa lagu beddel bisaka misan soo neeyay ka kula hadlay yaa daayir oo soo ka wajiga bilaadi kale waxa sidan u hadlay aqligiisi oo dhan baan akhriyaa oo arkay inuu qofkan uu cilay yahay waana ma noocaasa wuxuu dhiibtiin من نوع عسى إدين فدي من نوع عسى إدين مامولي من نوع عسى ولي وحدين شيري إلا أنو تشبنون بين أغانا يا مربا مركا كدام بيسا إلا نوع نوع فدي يا أركاي إيا نوع أو تشامين أي وحن ليا هاي رول بها أنت وحن ليا ورغلط كا هدين ما أنت دقال كا تسيقرحو ولا ليا الغلط غلط كا إدين كالي غلط كا أقوه إدين أبو ركي بوكا تاقيني أو أدولي دول فدي دو إن كماد قرابين ملكو ما تشيغن كما دلقين كما دهدلين وكفانيسا مركا ميديا اللي ايغو وكفانيسا تاني هل قاسان كاكتك يو حالايا وار باليدن كونا ديبي سوكو نقضا قضب كا يو دم بيا فويسال علي ورابان كورا هدلايا فويسال علي ورابي وانين اوضايا وحسو تاقي يهي لا وحس بلاي يهي ملاكوبي اللا تنسانا دود انتا سو چير بالا دورتا نسيبك سوى وديدي إلهي أمقوين وليو أنه ارتاقن يح دادا انقران ايا غيبين تودا لو أديكس داي ساقو وحكا لي ميشو أمتشوغو وحكا لي ميشو أمتشوغو إيه دادا انقران ايا بو غيبيا أو لغو بربوريا أو يغا لو أديكس دا أو يغا لغو كلي تشبيا وحكا لي أوديقاسي ميشو أمتشوغو فايسال وو تاقن يح مالمهن وحنا شيخ أرفيس الكوميشن كريه ميل ملي يلوغو ميشن كريه أركوميشن كريه وحنا شيخ يا واحد قرن لا يلاحظه مع المهر الدريس حنبو ناس واحدة إسقى شيء ده كسي أرد يا نركي يا واحد كي يلا أنا قرن وارجع كيس بعد إنت واحد مرك الله قلت لك جري حاجة سبعة عشر شربت مدام وعيد قلة ورد عيد قلة ما تشوف بقول لك هين يوم ما تشوف عيد كوحية يكل يين إلى هيك سيء ويكل يين شربنا عد عيد قلة ويجم من إنت ولا ليه ما ماجيو سأوديك أول الله يا بنا وياه فايسل وحنا شيء يا واحد قرن لي راهدو ما أنت قرن بو إيش شيء ما نهرونه هو إيش شيء درايس بو إيش صار حرانا يا فايسل وعليه فايسل ودرايس كم تقالمه رجع تقالمه فايسل هداد غير كأي وده طول هذا يجي حكي صار ده واقن أو والله تقالمه يا أو تقال خو حق يهي وان كاق بلا يا دير لكن يا دادك يحس بقاك يصدن كسرى يهور تاقنا إعيدا نقرنا يلو عديك سنتري آد ما انتر يهور تاقنا تقارن يقور رنتو لكامل دقي سن يدائير نميه سعن ميه نين هورت على بانا هايو اسو عركينو عقل الساحيب يهي اما اما سندلت قونا كسو چيدا كامل دقي سن يدي فايسالو انتا سو سندود با دقالك قرن يسي اردو سدية تقني كاقوري قصار haba jaliga iyo xataa walaalayaal sideedana qaato marka waanu dhageysanaynaa warkaaga aad la taagantahay TV-da laakiin adiga iyo isagiya oo hangoolkii yareesite oo cidaanu garanaynaa dabada ka wada oo muddo kordhintii ururkaaga naga dhaxarkay oo dhiga haba jalo ka dhaxarkay ina TV-da naga tiraho qaran baayo qarano la difaacayayo qarano edeb darraan warkaaga nacdalaad qalbiga iyaga ku wado hanooga waramay faysalo qaran hanooga waramay قرن هنوغو ورمي ايه حس بقاقا نوغو ورنو حتى سو كسو بحي كريا وروان دعيا سدان يلا وربعان غير كي موتان سدان يلا وحك لنه ويدي لكن انك قرن ايو يدب درهدن ادير فيسر وضو ايقا عيبلا شرف ايقا كرام ايقا مدن كما شخص عايو سو حنشيقا يردقن ندادن لغو سو استالي adeero han nooga waramin duca hele qaran wax la yiraahdo han nooga waramin qaranka isagoo dhiga ka rareen baan uciid u dhiibay iyagoo mudugay oogisa soo taagay orodo hadda daacadahay weydiiyo la xisaabtan waxa taa maxkamadaha la soo taago nuux baastiyo muuse daacun inta nagu dhig iyo sidaan u soo baxayo waan dhacaya saan yeelan weydii oo wareer Soomaaliland oo day soo saaray muwaadin baan inuu weyna waan oo waa
ملايين تاسو جنة وانس شرحوا تعب أيق بحاي وريار أوركون يقصوا صار دينا دي سيدا نورا هذا لكن النوع المي حاسيسو وإذا نوقنا هاي كوادتو وأد مدكون ننتي حس أورور كاع عنا دي جهابتش على كده حرمتي يدل بهنتي فايسرا وإذا بدرها نوارقنا هذه هنقدي هنقدي هداد حشوم ويدو ونكاح حشو سيننا والله يا ورجعات يسوى ذيك عنا جغب هداين ونجح شلون إنسان وذاك واحد قرن ليه هذا النوع ورهم يا ساكا أدوره ونجح قبصدا أنا قرن ما ينقرن كاوشيريو شخص بانه هو قرن ما قرن كوانو عضين ويحي قرن كلوري كله كوح بانو دوران وذاك بانو ديبني واتهني قب كرانو موديني عشورتان ولسينا إذن كي يسيستم كي نبانو ديبني إنو غير كي يغا حبرش عوح قرن ليه هذا فايسال مانتي مربة تيفي ولا صفر يستو او دي قدر بانتي يحبرت علم الدكر دين ورركيس اكاد حركو ايا قيبين تغير هبل هروان نقويا تبدر ريكي حاجي سو او دي قينا نقا قبصدا او دي قينا فايسال نقا قبصدا هنقو قران كيين لغا سو عراري بان وقنا اند غالي لغا سو عراري بان وقنا اند غالي عيد قاري قادتان وقنا اند قران كواحا لغو شاقيا مركا وربا كواح قاري قادتي بان وقنا انان وابرش على انه هو لبر يريون الشيام مصاب وكربان رأينا نقاونين بان وقعي انان مركو راهين بان وقنا سيستم كادني چرا سيستم كادني چرا الهي قوك فرم بان بان وقا تاقنين لبا وسيرو تلو مسيح يامسوا بي ان اذا اللي اصلح ويدي ساكرين ايان وقرا هاي حزبكم إليهن قداميكم إليهن والله إنك تهي واتوبان هاي مرّبنا إن وحقرن ليرادن الله قوّرهم مرّبنا أنك تدك عامد أهي إلى أبتسين تهي قرن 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 قوّرهم الآن قرن إن وحن وكوّرهم إيا وحو يهي الشغط إذا ما لكن فيصل وحن لا يهي وقرح جسو نقا قبصدا نقا قبصدا مرّبنا قرن قرن كي أدد نبادمي إلا قبت بادي وبان يهي إن وحن صواحر إلا قبتور ربا قرن كي إن عيدا قرن ميشا ينو تشوين مدين سداد كن أو شعبة أو قبيلة هي هرقيسية ميل هبلك السوشي ده أي عيدا كم اللي ترقى ينو قرنا مشاهر كنا قادني سا عيدا قرن يان سرت الله فرا فرا سرت عيدا الله عيدا الله الله ما تابتو ما عيدا حد عيدا ما هو شعب قادنا يا مشاهر كي من اللي ترقى أو قدو يدبتكو قادنا يا أو يو حوله هو دلت شوغة عيدن كم اللي تريقة قرآن أو غادن أيها وريا وسارة ده واحد شوغة ددسكو ودى قبيلة وششن مشهر الرماء قداء قرآن عافماتك قرآن ماليات قرآن وهالقف وهالقل انت شوغة وايسكو ودى الرئيب أدوغنا مقا عيدن كلا ضد بعضو هاي ستا هل وسارة بكاو البلاء انت كلان مشهر كوكا قاتا بيضا مستة وحا وحي مشاريع ودن كان إلها عيد باغاتي بالبري اللي ميجي سايقا بالامية ده كله ايه بل وحقبة السعودية مشاريع ده حركة لقد شرية ايه بل هل كان وحا الله سير رأيه ايه تيفية ده اللي تمية هي بالله راعينا وقرب تاقنا هاي هردة ده نكو كلامغانا هاي خير بربرو هردة ده عيدو الصوص عطيه مجرتو هل كان مع مشاريع دي اللي هم فيرو نكيرا اللي راح تتوش كسياسة ده الارك يوساكا وحي ان انتاكو هاللي يوس او ترجمان وصعميال صعرانا صوت جاي بانكاي عبرت علي تقال كنكرا هذا سعرين عنايا والله وانو عب الله وانو عا وكسي وحن ويقو والله يا وحن ليه عبرت علي مركان عبرت علي قوضة كلود بيار ورنايا عبرت علي يان عيدنا هن ليدين ديكسن ديار قروبة لولكين الدفاع ده يان وحبيني كانوا دولين قاد مضى يسكاي العالية حتى تقال سيدو إذين كان حق رحي لها سيستم كاكا شقينايا لبدي إن دينعبا يقول والله يقول بالله يقول الله سيستم كاكا شقينا يا سيدا يسقول لما الله هيدين سيستم كاكا شقينا يا خير والبين تي سيستم كاكا شقينا يا سي ايه مساليب تلسينا يا يبا الله دينا اولي بحبتش على شفا شفا اللوقي بيو كيه قال سماها يكي وسي لقو شغي يكي كلا بلا دينو لدي كام حد قد القمان سان نوت قال قلي غير كيني كام نوت قال قلي وغرش كي كسور هاري لهاي حتى يقبن يو غوية ميلو اليهود كسور هاري لهاي اللوبي واللي صعصر غير كورير كتقال قليو قول ينوي بي او وضوضا وضوضا او نوت تقال قليو ديو ماشا مانا مساريف في دنسين يدو ايه ريقا سنبا لغير هيب يو اللود دي وكاعة نوت تقال قليو مساريف اتا ايه ريقا دينها ديو هاي تاقي ينموك كاعة حديدي شاقي تاني هل قاسان كتقال يا هبرت على وحلا يسكت ديار قروبة اسكا يلالي يسعين ايدان هان لايدين استعماله هاد دون الله يدن كودي بعتير صدو يدن كورداو عقدار والبيدين يالي يدن كوردي مشادة عاصي
idinkoo boqol boqol u aasay, idinkoo idinkii dhulbahanta isku dhammaaday, idinkoo garab iyo carjooba ka jabay, idinkoo yaaban, idinkoo laangaabkii qarniga noqday, idinkoo laydin gumeeyey, ayaa dhibcaha waxaa qaadanaya Muuse iyo xaafadiisa oo aan idiin iman TV-yada idinkala hawlgelaysa. Idinma soo socdaan, idiin iman maayaan. In raashina waa laga yaabaa oo bakhaarada raashinkii horaan waraystay halkii laga keenay, waxa laygu yidhi halkii kaydka qaranka laynoogu sheegi jirin ayaa laga soo raray. Odayaashuna waa isla xaafadda waa loo soo dhiibay. Iminkana raashinkii kale laydiin keeni lahaa waa la diyaargeliyey, sistemkana diyaariyey, sistemka ayaana diyaargareeyey. Hal qodob baan idinka digaya: in raashin laydinkula garab galo, in TV-ga dhexdhexaankiisa laydinkula dagaal galo, in baraha bulshada iyo waxa lagu qorayo laydinkula dagaal galo, in ciidan ahaan laydin adeegsado, in dhibcaha ha dhowto. Marka guuli haddii guul la arko, in Muuse iyo cid anaga ha sheegato. Intaasaan idinka digaya. Diyaargarooba baan idin leeyahay oo labanlaaba oo weligay waa idin lahaa. Gaadmada haddana iska ilaaliya, gaadmada, waayo sistemka xitaa in laydin soo gaado ka shaqaynaya, sistemka inaad dagaal ku qasbanaataan ka shaqaynaya, ka cididiin xigee sistemka u shaqeeya masaariibta la siiya ka shaqaynaya, oo la yidhi kac noo dagaal geli reerkaagii, oo wallaahay oo billaahay oo talaa'ikaad wasiirkaagii u aragto, kaad hor ordayso, kaad agaasimahaagii u aragto, waa ka shaqaynaya sidii haab lagugu guri lahaa ee lagu soo dhigadayey kac noo dagaal geli reerkaagii, soo ra reerkaagii doon, ummadda kalena loola tegi maayo. Waa habar jecel oo keliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, habar jecel oo colaadda boqolkiiba lixdan ama toddobaatan sistemka wata ama sideetan, boqolkiiba labaatanna waa dhibaatadii yarayd ee dhulbahinta idiin geystay. Weerarkii buqdharkayn iyo kii qooligud ka yara dhacay halkan Baygaagle iyo kii ka dhacay Boorli waa boqolkiiba labaatanka ama soddonka. Diyaargarowga inta kale waa inay iska diyaargarowdaan, maadaama halkaa dhalinyaro tekniko iyo balaayo ku raranayo intii sistemka kaga soo cararayo wixii wadata, inaad u diyaargarowdo tekniko iyo rag iyo nooc walba u diyaarsato, xaq baad u leedahay. Ilaa dad baa tilmaamay meesha degantihiin, haddaba meel soo leedin ku habsan maayo inaad diyaargarowdaan waa sax, laakiin waa inaad aragtaa boqolkiiba sideetan sistemka colaad wato, waa inaad aragtaa sistemka boqolkiiba sideetan wuxuu rabaa inuu ciidan kaa dhigto, waayo ciidankiibuu ka soo cararay, waa inuu adiga sharaf kaa dhexdayaa sharaf, waa inuu ceebtii gooja cadde uu kala kulmay dhiigga haba jeclo laga dhexraa. Deedna TV-yada hargeysa laga soo dharaqaama, kuwa berbera laga soo dharaqaama, cid soo socotaa ma jirto. Bil baa ka soo wareegtay cidii maydiintimi, reer berbera oo keliya kaga quus qaaday, weli hargeysu caana maraaci ka cabaya calaa lay sheegay, caana riyuhu ka cabaya liin macaan, kuuma soo socdo ninkii lahaa. Tii horena waan joogay, tanna qorigaygii waan soo dhaweystay. Maal dhaweyd baan si xun u dabagalay, wuu soo booday isagoo ordaya markii baa kaliibkii doon olaan ugu raashinna waan geyey, bagaashna waan geyey, mar labaadkiina bagaash bay la dabagalay, ma bagaash baa kuu diranay, qori baan soo dhaweystaan lahaydi. Waa ilma yaxaastaasa laydin kula dagaal gelaya. Tolkayow, intaa yaynaan isku ceebsan, intaa yaynaan isku ceebsan. Xarigiina koobaadna waa garxaajis, haddii la waayo waa arab, arabka beri yaalla ee burco yaalla, ama cabdalla arab ha noqdo, ama reer cali ha noqdo, arabka kale waa galbeed gunti. Haddii la waayo waa dhulbahanti xarigiin, kaa isdilaysaan aad u cuburuursanayso weeye xarigaag. Ilaahay baa ka dhigay, deriskaagii baa ilaahay ka dhigay, inan iyo abtigii baa ilaahay idinka dhigay, oodi abka dhow baa ilaahay idinka dhigay, meel kastaa wada degan tihiin. Idinkama dhaadhicin karayo dhulbahanta inuu xarigiina noqonayo saacadaha qaar, waayo dad caama abaatinoo aan si weyn u fikiraynin. Wixii dhacay dhece, boqolkiiba sideetan wixii idinka maqan nabad ku doonta. Dhagarta ugu xun, dhagarta ugu xun dhulbahanta idinma hayo. Ha eega nin colaadan dhulbahanta uu sheegayo, dhulbahanta wuu cadhaysan yahay, sistem bay isdilayeen, dhinaca daaroodiye iyo balaaya kagaysna kaga qafilan. Idinka ku dhinay isaaqiisam wax la yidhahda idinku dhex jira. Isaaqiisam war isaaq ilaahay baa abuurtay, waa ummad kala tagtay, waa ummad beela ah, dagaal ay hal mar wada gelaysaa ma jiro, waa been. Isaaqiisamka halkaa inaga dhig. Dhulbahantana waxa la yidhahda daaroodiisamkaasi idinma si anfacaya, odayaabka dhoobaynaha warkan dhiga waa yahay. Yaa idiin haya dhagarta ugu badan, habar jeclo wariga diiwaan geliya, habar jeclo boqolkiiba sideetan dhagarta ugu badan sistemka wada oo u haya oo igu wallaahaya. Dad iyo dunyaba waa leeyahay, waxaan ku dhaartaa waa iga dhab, waan laaxi laga jaray. Habar jeclo sistemku cadowga koowaad ee habar jeclo waa sistemka meesha fadhiya iyo xaafadiisa.
ويان او ربا ان غير كان لا دمهيو وايو شيبتيس ايا كنت تدي خبرتو او فيرسو بقول قودب وي كبدن يين سيده دي غابا جلو سيستم كشربتيس اوو جيرتا بقول قودب وي كبدن يي ايبتي جوج عدس كما يريا مركله عيدن هان بو ادكسنيا وهي قرن كلورن جيني با اجا لو دغل غلينيا وهي ساقيسم ليدها لو دومنيا مر بشار با لو خيدنيا ان maxay raahay dhaqaale baa lagu sii cunayaa wixii baa lagu sii ilaashanayaa garxajis baa dhinac laga garaacayaa lagu oranayo baleeg idin heelin weeye boqol wajii hadhowna cod baa loo doonanayaa hadhow dalkooda bari oo dhan waxa loo oranayaa waa calaamad caso doorasho ka dhicimayso boqol system ayaa danta danta systemka meesha fadhiya ay ku jirtaa in haba jira dhiiggeeda la daadiyo marka waxa adiga lagu sameeyay dhulbaanta kugu soo daqamay halkaa la iska dhigo كون نوعبو كاغا دحركا سيستم كو دنتيسة إنو مانت دنتيسو هابر چعرو او دقالانتا او واحد انتا إيا واحد ناو عودة خاتير ترتال لغان ديگو أيو سيستم كو عرقيا سي ألا سيدا اوغو فيو چيگنان كرتا نگران مايو وايا مدي دين كاو راشن سعبادا لوسو ساري باهو عراري او عدا دير كاو عرقتو order raqam aya iyo xogaha geysa fadfadhiyo magan oo xafadahooda saxafadaha odiga saxata oo eenen oo een meelaha ay noogu soo qorqoreen gaxajis weyn buu noqdayo xitaa anaga qaar ba sarxaamin nagu sheega oo milyan bisha loo tuura xafadna uu saxra jigjiga yar oo waqf magana oo la soo yeeyay oo hayn maayar geysa dan doonu dhisay rabaan oo hadlin uma hayn waan hubaa uma hayn wala soo yeeyay een marka waxaan leeyahay سيستم كيير دغتيس بقول كي بس ديتن ودي لا دمع سي ساي سغا يلال انسان كرم بمايو الهي باليدين لكن في تشغناده مدلبات ديار غروغينا دنيي كلا ويدن ورسنيسين استوسيسين ديار غرو كلا كسودا واخ لا يابا ان ايدان كسبح ليدين كو هبسلو يان ليدين غادي يان ليدين غادي سيستم كرو كشقينيا سيدي ليدين سو غادي لها سيستم كرو كشقينيا سيدي هبر جلا ركل دولبانتا او لين لها او دولبانتا كلو لعسينيا illa illa wa illa wuxu rawayn haba jiliyo dulbaanta isdileeni wa inu xagay xagaba ka shaqeeyo ina aan baasha ka wakiila dhinaca dulbaanta ciday dhabar jici wax ka dilaysa miyad sawla socota kuweyna aan baasha ka goostay oo dhinaca kale jooga ayaa haba jiclo weerar gaad ma ku soo kala bixinayo dhalinyaro u soo diraya si dagaalku u qarxo wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dagaaraha la socda beesha garxajis qodobku u dambeeyay oo dhalaya garxajisu idinkoo boqolkiiba lixdan Soomaaliland ka ah ee dabdarraan u arkaa in dagaalo aan jirin la idinku dul sameeyo sida taayirka la idinku dul socdo tii afar iyo sagaashankii aad u geed tii Cabdiraxmaan Turalkii la mariyay aad u geed tamaanta iyo doonistaada sida looga hortagayo ee dabdarrooyinka lagu gula kacayo aad u tahay sida xeerkii weli aan loo ansixin aad u tahay sida lagu wala wareegaleysanayo aad u tahay garxajis waxaan leeyahay habar jeclo arrinteeda iyo dhulbaanta dhameeyay marka dhameysan aanu aragno bal ninka balaayay raadinaya ee systemku qariir soo siinayo anagun ba fara ku fiir habar jeclana anaga u sheegay noorna war la socda war la socda garxajisa waxaan leeyahay war ka kaca fadhiga oo arrinta dhameeya oo arrinta ugu weyn ee buqdharkayn bay ka taagan tahay garxajisa oo fadhiga ka kaco arrinta buqdharkayn dhameeya dhinac walba waji iyo wanaag iyo sharaf baa idin taal dhameeyo ka kaca fadhiga oo yaan la idinku dul socon oo doonistiini laga hor iman boqolkiiba 80 dagaalka waxa laga goortagaya doonistiini wax kale looma wado dagaalka boqolkiiba 80 haba jicil la gelinayo waxa la og yahay in wadankan hadii doorasho ka dhacdo boqolkiiba 80 uu wadani soo baxayo ayaa la og yahay oo aan la haweysanin marka way inta shuush la furaa heer dagaal geliya garxajis wax kale lagu shaambadeeyaa iyagii laga hor keena maanta waxa la og yahay haba jicil boqolkiiba 60 waa wadani hadaan yareeyo codka boqolkiiba 60 wadani bay siinaysaa anigu hadda wadani walaahi ma yihi laakiin boqolkiiba 60 wadani waxay siinaysaa codka waxa laga hortagayaa waa waxan ee la idin ku dul soconaya ee idin u daawanaysa sababta dad colaada waxa laga hortagayo meedan bilaa aadan ahayn wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh